shirkadaha gaadiidka soo saaray dunida ayaa sanadihii ugu dambeeyay si weyn ugu xifaaltamaya suuqa kala iibsiga gaadiidka mid kastaana uu soo bandhigay gaari tayadiisu sareeyso sida qurux raaxo xawaare iyo inuu yareeyo shidaalka uu isticmaalayo tartanka caalamiga ee shirkadaha gaadiidka ayaa sidoo kale xawaare aad u sareeyo ku socda waxayna ku hirdamayaan soo saarida gaadiid la jaan qaadi kara dunidan casriga ah waxana sanadkii hore la soo bandhigay 7 gaari oo ku shaqeynaya koronto taasi oo ah in laga sii guriyo gaadiidka ku shaqeynaya tamarta shidaalka suuqa kala iibsiga gaadiidka casriga ah ee ku shaqeeya korontada ayaa mid furan oo si weyn ay u kala jeedinayaan dawladaha waxayna bixinayaan dhiirigelin si loo dhimo dhibaatada qiiqa kaarboonka loona helo tamar la cusboonaysiin karo dawladaha sida weyn u kala jeedinaya suuqa gaadiidka korontada ayaa aashinaya Mareykanka walow Shiinuhu hoggaaminaya tartanka hadda socda balse madaxweynaha Mareykanka ayaa doonaya inuu beddelo hannaankaasi isaga oo ku bixinaya balaayiin dollar si loo kordhiyo wax soo saarka Mareykanka dalal badan ayaa isku raacay inay meesha ka saaraan gaadiidka ku shaqeeya tamarta aan dib loo cusboonaysiin karin ee batroolka iyo dieselka waxayna awoodda saareen sidii loo heli lahaa beddelkeeda waxana sidoo kale go'aankaasi ka soo horjeedsaday dalal dhowr oo dhaqaalahoodu ku xidhan yahay kuwaas oo soo saara shidaalka noocyadiisa kala duwan talaabooyinkan ayaa qayb ka ah sidii loo dhimi lahaa qiiqa kaarboonka oo saameyn ku yeeshay habnololeedka bulshada caalamka Xamse Xayid CBA TV ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121